waxa weeye xisoodka laga xisoonayaa ma ahan mid xun ha u qaadanin iyo kula xumaanin, waa mid aad iyo aad u fiican. Diinta islaamkana waxa weeye waxaa kaa saaran haddii aad dad wax baraysid oo macalinta ama ashiikh tahay in aad ummadda wixii wanaagsan u sheegti, taasaa waajib kugu ah. Maxaa yeelay Ilaahay kitaabkiisa wuxuu kuugu dhiibay inaad ummadda ku hoggaamis sida wanaagga aad ku tustid. Laguguma dhiibin kitaabka Ilaahay uu ku baray iyo fahmadda Ilaahay uu ku siiyey inaad ummadda ku jahay sida wada khaldan aad u bilowdid. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay jeneralkan subscribe saar, gambaraalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Laygna saar waxay noo tahay dhiirigelin oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وحن ربا إلى محير كشيخ إن شاء الله تعالى وأولى استحيه معلنكي بنوني صوبا لغي أرض عيارتي معلنكا سامحن ربا إلى محير أولى استحيه oo waliba aan uga digo macallimiinta kana inaysan ku dayin mid arrinka noocaas ah. Ugu horreyntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi lakhirati min alkhaasiriin. Waxa weeyaan diinta islaamka wax kaleeto oo laag dhigi karo iyo wax lagu shabihi karo midna ma jiraan. Ruuxii Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxii dalba waman yabtaqi kayra alislaami diinan, qofkii dalba diinta islaamka wax aan ahayn diin kale inuu ka dhigto qofkii dalba, falan yuqbala minhu wahuwa fi lakhirati min alkhaasiriin. Waciidkaas ayaa ku soo arooray diinta islaamku waxa weeye waa shay muqadas ah, mucallimiintuna waxa weeye waxay wakiil ka yihiin diintii islaamka ay xambaarsan yihiin. Marka ugu horreysa waxaan leenahay macallinka waa u nasteexaynaynaa arrinkaasi ma ahan arrin wanaagsan, arrin culummada lagu yaqaan ma ahan, waa arrin diinta islaamka gaf ku ah. Waxa weeye diinta islaamku waxaa loo soo dejiyey ummadda in loogu nasteexiyo, wanaagga lagu baro. Waxaan leenahay macallinka yeyse kula qurxoonaan taageerayaasha cayaartooyda, macnaha meesha ay cayaarahayaan. Taageeradaas aada u jeedido faraha badan leh ma ahan wax diin islaam shaqo ku leh, ma ahan wax lagu dayan karo, ma ahan in loo xayiisiyo caruurta yaryarka ah. Macallimiintu waxay xambaarsan yihiin diinta islaamka, ayay xambaarsan yihiin. Waxaana weeye macallinku sharafkiisa iyo qadarintiisa waxay ku jirtaa in la ixtiraamo, oo markaas waxa weeye cunugii markaas uu waxbarahayo uu ka dambeeyo uu ixtiraamo. Laakiin waxa weeye markii banooniga aad la cayaartid adigoo cawradaadu ay muuqato, waxa weeye taasi ma noqonayso diin islaam wax shaqo kula ma ahan. Cawrada muujinteeda ayaa kasii waliba kasii fadeecsana. Waxaan leenahay macallinku Ilaahay ha u toobad keeno cawrada waxa weeye maa bayna surra wa rugba in ay muuqato. Waxa weeye diinta islaamka kuma bannaana ruux muslima inuu cawradiisa dadka dhexdiisa ku faydo, bal waxa weeye dadkii uu waxbarahayay oo asaga la rabay inuu diinta ku barbaariyo inuu tuso cawradiisa oo la dheelo, taasina waa kasii xun tahay. Waa gaf diinta islaamka, sharciga islaamka uu ku gafay ayaan leenahay, ayaan oranahayaa. Marka baarakallahu fiikum, macallimiinta kalena waa uga digahayaa shaygaasi shay fiican ma ahan. Waa wax waxa weeye diinta islaamka looga soo horjeeda sideeda asal ahaanba. Cayaarta kubadda dadku ay ka daba yaacayaan maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay in laga jeediyo caruurta yaryarka indhahooda diinta islaamka barashadeeda, diinta islaamku qiimaha ay leedahay iyo sharafkeeda in ummadda looga jaheeyo ayaa loo sameeyey banoonigu. Marka banooni oo gaaladu ay u samaysteen inay dadka indhihiisa kusii jeediyaan, laba maadana ay ugu weyn tahay oo ay ugu talagaleen. Maadada koowaad waxa weeye inay kursiga ay haystaan ay ku ilaashadaan, oo qofkii markaas waxa weeye aada u firfircoon
inuu san soo damaacin kursigooda oo ciyaartaas ay ku mashquuliyaan sidaas ay lacagta ugu bixinayaan. Waxaa kale oo ku jirta diinta Islaamkana in lagula dagaalamo oo dadkii markaa wax baranahayay oo soo korahay dhallinyarada ahaa oo diinta jiilka dambe oo soo kacahaya inuu la qurxoonaado isku tuurtuuritaankaas, cayaartaas, qosalkaas, dheeshaas, waxaas meesha ka socda inay la qurxoonaadaan. Middaasaa loogu talagalay macallinka. Waxaan leenahay, ha hilmaamin waxa aad tahay iyo sida Ilaahay uu kuu sharfay. Sharaf ha u arag nin banooni cayaarahaya oo cawradiisu muuqato. Ha u malaynin inuu yahay wax wanaagsan qadarka Ilaahay uu ku siiyey. Sharafta bulshada dhexdeeda aad ku leedahay markii dadka aad dhex socotid waxa weeye waa lagu xushmeeyaa. Bulshada waxay kuu taqaanaa macallin, waxay ku leeyihiin macallinkiibaa sidaas yiri, macallinkiibaa halkan maray. Waxa weeye xishoodka lagaa xishoonhayaa ma ahan mid xun, ha u qaadanin yuu kula xumaanin, waa mid aad iyo aad u fiican. Diinta Islaamkana waxa weeye waxaa kaa saaran haddii aad dad wax baraysid oo macallinta ama aad shiikh tahay in aad ummadda wixii wanaagsan u sheegti, taasaa waajib kugu ah. Maxaa yeelay Ilaahay kitaabkiisa wuxuu kuugu dhiibay inaad ummadda ku hoggaamisid sida wanaagga aad ku tustid. Laguguma dhiibin kitaabka Ilaahay uu ku baray iyo fahmadda Ilaahay uu ku siiyey inaad ummadda ku jahayso sida waddo khaldan aad u bilowdid. Macallin, waxaan ku leenahay annagoo ku nasteexeynayna Allaha ku fahamsiiyo diinta Islaamkana aan meelaha uga dhicin. Macallin, ardadiisi banooni la cayaarahayo waa kow waxyaabaha waxay ka mid tahay aakhiru sabanka aan hadda soo baxay. Ummadda dhammaanna waan uga digaynaa arrinka noocaas, ha la iska ilaaliyo, yeesan idinla qurxoonaan. Dadka ay la qurxoontaana Allaha soo hanuuniyo, macallinkana Allaha soo hanuuniyo. Wuxuu yidhi Nabigu sallallaahu calayhi wasalama, alxayaau waliimaanu qurinaa jamiican fain rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Wuxuu yidhi Nabigu isagoo xishoodka ka sheekeynhaya, wuxuu yidhi alxayaau xishoodka iyo waliimaanu iimaanka qurinaa jamiican, labadooda waa la xariiriyey. Fain rufica axaduhumaa, labadooda mid ka mid a haddii la kor yeelo, rufica alaakhar, midka kalena waa la kor yeelaa. Haddaba waxa weeye macallin, xishoodka haddii aad ka tagtid iimaankaagina meel khatar uu ku jiraa, sidaas ogow. Waxaan leenahay macallimiinta kalena waa in arrinkaas laga digaa. Culummada dhammaanteed waa inay arrinkaas ka kaashadaan. Waa arrin fadiic ah, waa arrin aan wanaagsanayn, waa arrin aan ku fiicnayn bulshada dhexdeeda in lagu soo bandhigo. Baarakallaahu fiikum. Macallinkana waxaan leenahay Ilaahay u laabo, waad gaftay diinta Islaamka, ha u gafin, ha xushma daraynin, hana iloobin. Ilaahay sharafkii uu ku siiyey iyo xishoodkii lagaa xishoonahayay, waxaan leeyahay wuxuu la mid noqonahayaa macallinkaasi sida macnaa ka muuqanaysa. Waxaa la qurxoonaaday baan isleeyahay, cayaarta iyo taageerayaasha faraha badan leh iyo caleemaha loo ruxaayo cayaartooyda, taasaa la qurxoonaatay.